السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نمامبر شو بنت صوماليد ملو بدا في الدنيا ذاك جوك تاناني هو أحمس من محمود الكدام نسنو أجينا لكي يوتيوب كاي أحمس صوص هاي لابين إنا تريدو لايك شير سبسكرابر سيادو لسعود تحقو البو طريقة دي الدنيا ذا سيادو قلو بحا نقاح سوسينا بارتا عينو كلينا هاي بيج كا عينو كلينا هاي قدا فيسبوكا إسنا أحمس صوص هالكاس هو حد يجربان صوليدنا معلومات كستوك ساسن تاريخ دنيا هاي لابين إسنا إنا تريدو لايك يشير عدم تعوضه سيفاس سياد لسعة حقوق البطاريق الدنيا هذا دقوما سنتين وجود كل برنامج كعسالة ذين كوسة طلقة وودن كم إذا ودن ماذا كويا القاردة إيشية وودن كي هذا بقى وودن كعراق أنا وجود كل ذلك عراق وودن كويا البريقة لحى أما قلبت كإيشية عراق وحى أي حدود لذا ودن ما طورة أو إسلام أمريكا جارية إلا يترى طورة وحا اوغو هوري دالكا اي حدود لليها اردن اما اردن ساد اتقانو سوريا كميدا تركيا كميدا ايرانا كميدا كويدا كميدا سعود عربيا كميدا سي اوقف ولي با اوغو قاطو فكرت اما اركتي صح احالة دا كتاغن ميل اما ودن وحا اوغو باهني هاي انو واح انك اوغادو سويال كالتاريقات اي ميشاس اما ودن كاس انو كو انتاس اوغ ايان وحان اوغو دوغلينا سويال كالتاريقات اي قدها دالكا عراق sidaan ula socono bariyahan iraq ayaa noqotay meel ay adduunyada adduunweynaha oo idil iyo warbaahinta caalamka ama ruux waliba dunida kor saaran ay wado hadal hayaan xiisada ka taagan gudaha dalka iraq sooyaalka taariikheed ee iraq ma ahan mid video kaliya lagu soo koobi karo sidaas darteeda ayaan boo iskugu dayaynaa inaan soo ururino xogog far badan oo ku saabsan gudaha dalka iraq iraq waa xubin muhiim ka ah oo ka tirsan qaramada midoobay sidoo kale jaamacadda carabta OIC dhaqdhaqaaqa aan tooska ahayn iyo IMF ka waa jamhuuriyad federaal ah oo ka kooban 19 gobol iyo 1 gobol oo goob Iraq diinta rasmiga ah ee dalka Iraq waa diinta Islaamka dhaqan ahaan Iraq waxa uu leeyahay hanti aad u taajirsan waxana uu u dabaaldegayaa guulihii hore xiliyadii hore ee islaamka waxaana loo yaqaanaa gabayaaga sabir gacmeedka midka sameeya sidoo kale sabir qaadayaasha waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan caalamka carabta gaar ahaan qaar ka mid ahna waxa ay yihiin heer caalami sidoo kalena waxa ay ku fiican yihiin soo saarista farsamooyinka quruxda badan sida roogaga sidaan hore u soo sheegnay gudaha dalkaasi ciraaq waxaa isla markaa ay ciraaq ay xubin muhiim ah ka tahay in ururo aad u caalami ah hadaan isla markaa laba ama hal ama saddex aan ka soo qaadano ururada ay isla markaa ciraaq ay ka mid tahay waxaa ugu horeeya ururka loo yaqaano IMF ciraaq waxa ay isla markaa xubin aad u muhiimsan ka tahay ururka loo yaqaano IMF oo laga soo gaabiyay International Monetary Fund ururkan ciraaq waxa ay ku biirtay July 7-deedii sanadii 2016-kii sidoo kale ururkan waxaa la aasaasay December 7-deedii sanadii 1945-kii ururkan waxaa isla markaa ka mid ah wadamo dhowr ah oo isla markaa gaaraya 189 wadan ayaa ku wada midoobay ururkan oo loo yaqaano IMF oo laga soo gaabiyay International Monetary Fund waxaana isla markaa headquarter u ah ama isla markaa magaalo madax u ah magaalada loo yaqaano Washington DC ee dalkaasi Mareykanka sidoo kale Iraq waxa ay xubin aad u muhiimsan ka tahay ururka loo yaqaano OIC oo isla markaa isna laga soo gaabiyay Organization Islamic Cooperation ururkan waxaa isla markaa la aasaasay September 25-kii sanadii 1969-kii waxaana isla markaa magaalo madax u ah Jidda ama Jidda Saudi Arabia waxaana isla markaa membership ka ama wadamada memberka ah ay gaarayaan 57 luqadaha loogu hadlana waa ay badan yihiin waxaase ugu caansan luqadaha loogu hadlo ururkan loo yaqaano OIC Organization Islamic Cooperation luqadaha loogu hadlo waxaa kamid ah Carabi sidoo kale Englishka ayaa kamid ah sidaa la midna waxaa u raacsan Faransiiska Iraq ayaa isla markaa labadaas xubin aadka u muhiimsan oo isla markaa caalamiga xubin ka ah
sidana hore u soo sheegnay suyaalka taariikheed gudaha dalkaas Ciiraaq ma ahan mid kaliya halkan lagu soo koobi karo balse waxaan jeclaysnay inaan halkan ku soo koobno waxa saynoo balana videogan videoga xiga oo aad u xiisa balan waa kuma asantay daawashadaada.